raxsanahay guriga hooyadaa imaade goorma ay ugu dambeysay gurigaana lagu soo dhigo xasuus aan ku dhawla gurigeena sa meela iska jijiifi jiray hadan waa kana ilmo iyo lugta waxaan la galay rafaad dhimma lahan laakiin waxa dhalilo dhula martii looya horaa loo dhaho hooyadaa wasaan la igu soo rafaaday maano gurigeena goorma ay ugu dambeysay ala gurigaaneeto xudunteeda ku duugan yah I love you gurigaana waa ku jecelahay ku dhahay because ana waligu ka koriyo intaana kugula soo facaade naagta intaan dhan adilee lagaa watay alxamdulillah laakiin hooyadee maxaa waasay noqotay hooyadee dhabanadii godee galeen yah way cidlooda gabar walbeed oo soo baxay sida albaabka looga badanaa looga wadana loogu guursanayay gablan ay soo fadhiisatay ilaahay gablan ma dhigin anagayna dhasha laakiin maanta gablan wax ma dhaanta hooyadee saas keliya quraacdii qada iskugu dul saari jirna markaa joogni hadda dab mashiri karto waa qof waayeel eh ma kici karto wixii way ka wehsanay wax wax usoo karinaayo malahan cunug walboo dhasha albaaka lagala dega albaaka maanta ayadaa guriga waxay ka tahay hooyo iyo ilmo isku darsan ayadaa ka eh wax wax intaan ka badan habaaraa dalbanaynaa hooyadeena inay anagoo 20 jiryaal ee magaalada aan siiyacno ayadana ee koob shaah wax usoo shubay eeweyso gablan waaye taas gablan ilmo aa dhashay oo magaalada yaaca gablan ka noqo habaar waaye ma hooyadeena ma habaarno hooyadee hooyadeed iyo aabeed bay u duceeyeen anaga inaan marka dad habaaro noqono maya maya inaan waxaan waa ku dadaalno laga wada horta guriga in laga wada waa way ku cidlootay wax la jooga malahan wax cunto usoo karinaayo malahan keligeedee noqotay cunug maanta oo weyno shaqayn karo hooyadeed sheexa usoo karin kara hadduu guri iijooga u keeni lahaa laakiin ilmaha dabka ayagaaba ku dhacaya waxaa waxaa wax usoo kariyo cunug dabka ku dhaca ayaduu dhibaabo qeela iyo dhagaha uga jabina maya maya haddaan kuwaas u keenana waa habaare in ayada wado gurigeyga geeyo yaa gurigeygana ma kee gari nin xilo gube eh xilo gube adaa taqaanid ay qabo maba arki kariyabo dad ka socda dadkayga ma arki kariyo ilmaha ilmeyga abood waa saayeela inaan iskaga dulqaato baa laakiin inaan kala qariyo labadooda hooyadee maanta ana waa ii baahanta hoobaatana wax wax weeso usoo shibaayo weesada wax u keenaayo malahan waa qof waayeel eh ma ku fi karto ma kici karto waqtiga waxaa la joogaa waxa dhashe ee dheefsan laheeda la joogaa anaga waa ka yaacnay saanta lamahan inaan inta iskugu wuco dadka kaleeto dhowo tala keena maahane far keligeed fool ma dhaqda ani keligey ah maxaa keligey maa fool wax ma qaban kari keligey waa inaad tii kale u wacaayo iga weyneed oo dhahaa saaxiib tala keen tala waa ayadaa kugu nool tala adaa ku nool kuma noolidi anagaa ku noolaanan hooyadeena ku nooleysanaynaahay tala keenaa leeyahay naag walba intoo nin raacdo guri degto ilmo dhadhasho looma abuurine waalidkeena inaa xaqiisa ka soo baxno oo waalidka baari loo noqdo birir waalideynka muujinaana la abuuro anaga caasinimo ma fiicno caasina ilaahay nagama dhigo horta caasinimo niyaduna ma jirto hooyadee waa jecla waxaa hooyadee ka jecla ilaahay ma abuurin laakiin maanta ii baahan tahay way isoo kirsa intaan ila soo ila geesa inaa maanta weesadii waxa u keena la waaya oo la waaya macquul maahan waana jimida xaala saaxiib tala keen ana adi inta ilmo dhadhanlana looma abuurine waxaan dhalna hadda soo seenoo galaa inta yaacaane beledka galaane weesada wax noo keena weyn doonaa ilaahu hana weesiinin waaba habaartaas hooyadii haddaa wada gurigeyga geeyo waxaan u maleyna inaad tii dheerad ka dhacdo oo nala kala haatiyo anaga dhan sababtoo eh ninka guriga lahan ogaha wuxuu yahay ya ninka guriga leh hooyada ma rabo nina hooyada rabina anaa guursaday maxaa idaba geliya marka horeeto laakiin wax walbeed way qadaran yihiin qadartay ku dhacday intaasoo ilmaha inaa u dhala qorneed maanta waa ilmahayga aabahood meel aan ku dayaco iyo meel aan oga taga ma joogi hooyadeena meel oga taga ma joogi dheriga labada dhinac ka gubtaa noqon waya laakiin saa oga bixi lahaa kartideed inaa yeeshta waay naa najmo najmada waa najmo cali waaba diyaar xagaa u socotay ii waran alxamdulilah naa inta usocota hadda leeb imaana guriga hoo inta fooda soo gelina maan laabaneyna ilmo waa noo wada joogaana saaxiibe ilmahaaneed indhaha ma laga dhaline ilmo waa la wada dhali jiri guryaheena noo wada joogaana waana kasoo tegeyna waana sisa uga wareegnaa falatan saaci halka maan la hooyo u imaana inaa kala cararno ma ahane hooyo waqti aala qaadan aala joogno waxaa soo kordha adaa curadii cidda ee wixii soo kordha waa ogtahay saaxiibisa wax kuleeyin gurigiisa u aragta horta hooyo hooyo muuqaalkeeda isu kuleeya walaa hooyo sida hore maahan hay maxaa ka dareemta abaa waxaa ka dareemay sababtoo ah qofka bilaadanka waa ogtahay markuu garab haysto oo macnaha
waarkay waa anagaan dhashay maahan dad oo u joogo 4 saac quraac iyo qada iyo casho kaal iskaar guul haga jidire sax anaga marka joogno waa ogeed walaal kala dartay min jir hooy muugays waa ogeey hooy ana ogeena haddana waa aragtay u yala hooyada wajigad waa dareensan deeq qof weyn aan anima kaayo la hormarayee sax oo ogtahay maahan laakiin qof macnaha awladaysan noo kala qof dhuruf isan noo qof awli dhul dhalno kale xitaa maanta marka waa oo rabaa ku dhaalba ka soo galay madaxii cirad intee kubad wax ilaan u marina xitaa waa la waayay baan ma wala sax qaliyay laakiin dib ma lahan sababtoo ah waxa la soo madaxdii waxa dhashay dhulka martii loo taas abena baan anagaana dhashay maahan 20 jiriyal inta baladka yaacna in hoodan cirada soo kali u leefat waa laga fiican yahay cagii waje jahna wax ilaan u marina ma lahan kareemka oo ogad kris soo sa ugu dhaligi jirna kareemada inta aan soo qaadano marka joogni hadda waa kan abaadiin la guursaday ina waalidkeena dayacna miya maya walaal ku ahda ku dhuto hena macnaha wax ku kursan saasi la ogalayaan cirada la fees inta nooga tagaan sariir dhex sariirta ku aruurto dhexda maray ku xiree gaaja ka kasiisay wax cuntada koob gajah u soo karna male jikana ma kale karto sax waa wallahi hadda aniga kulay fikradeeda waxa taa inaa hooyo wato oo guriga geysto adaa wadanaysid ha sababtoo ah hooyada waa haba fikradda score ma ku qoralatna jimo ee sababtoo ah hooyada marka arkaan waa isku naxmahaan ana maantana waxa islaan jimo wax ma dareemaysaa way dhag weyntee wax ma dareemayn doonta maanta hooyo sayata inta dhaadey gadaal ka laabo doonta horta hooyo baa teel mu keenta maanta musa gacan marna ugu imaatay ma gacan marna jicilna ku ma samayn hay aan idaa ruux ugu soo qaadi weysay inkastoo caana boore is jicilna shaaha iska cadeysate wallahi ma soo qaadin laakiin waxa sababtoo ah banki wuxuu maanta inaa wato samayn oo bahaayo gurigaaga gala aadid na hooyo baa naga dhaxeysaa ima say wadan kaliya oo aan kaliya ma ku dhashay ma wanaaga dhaxeysaa baan ma laakiin madan ma ka weynahay aan jecelaystay oo nidiiga soo dhacday marka arkay wallahi ilinto soo dhaftay sababtoo ah qof daruuf saani nimiga hadoo diruma xisiga tagaa marka waxaan jecelaysina hooyada aan aan hooto oo macna guriga la joogto sayb aragtay firdaws aadina oo aad inta wadan hooyo baa naga dhaxeysaa hooyo macuug labadanaya hooyo wanaaga naga dhaxeysaa fiiri marka hooyo kaliga kuma yeesadan weyna wada dhashay tan kale labadan xitaa ma yeesan 10 need dhashay oo joogto inaad aan hooyo waa wadanayna kuwa kale aan naga xanaa khayaane waa anaga talada wax ka siin talada weyna la leeyin soomaagid waa walaalaheen ayaga marka taladi la siinina anagana hooyo meel cid la ka wadano gurigeysan waa laga fiican yahay talada abaay dadkaas aan la leh ina marka hooyo wada dad kaliya wada dad go'aan noocii ka gaari karta go'aan ka gaari karta najmu because hooyo wayna wada dhaxeysa waa ogana wada dhaxeyso laakiin waa wada marka hadeen hee oo kula kaftamaaye aan sababtoo ah mu wada kari furu laba kaftamaaye ah ha sababtoo aan guriga nin xaq u joognina caadi dad rabin oo macnaha dadka aan jecleen oo maxay tahay hooyo sheegay xataa qof aan arkin diriska xataa arkin ilaahay ka cabsan in kaaga sasmiya najmu haba uu la cadaa marka arkabay sas uu qaslayaay saas waa baa macnaha sababtoo ah naaga walba ninkeeda iyo nin walba naagtiisa ka war qabsama ahan taas baan in ala iga war qabtay maanin kaad kara uga jeeday min meelaha maralay arkay aniga ana la dhaqmana nin naagta la dhaqanta la kaseesay sax waa been maaha hay dad marabiyo dad marabiyo marka dadka guriga macnaha joogaayo sarabin dadka kale oo magaalada mara iska la sheekaystaan dabeecadiisa muhiim wiilkaas sax saas waa hay hooyo had ina wadatid waa iska la kaftamaysa ha kaftanayga macnaha fadoos fiir waxa dhaasa fiirir aan ku fiir yar baan maxaa dhaysmaana annagu waa farxad marka aad hooyo wada waa farxad oo baxay sida hooyo maanta filinka ayan waxay ka bixaysaa been dhibaatadan iyo waxyaabahan oo murug murugada aydan oo dhexda ee marada ku xiratay Fardoso maanta dadadi hooyo waa ka warow kula jecelaystay macnaa maadaama gurigaaga guri ma sha Allah uu yahay oo xajigaaga xaji fiican yahay in hoosil aan ku fiirso karno marka waxa jecelaystay inaad adi wadato abaayo horta been ma aan gurigay guri nifaasle uu yahay dadka waa yeelada meel lagu talagalo iskagana leersatana uu leeyahay laakiin hooyo ma wadi kara abaa been inaad isku sheegno waa laga fiican yahay inaad maanta wax ku qari ana walaashay iga weynaa tahay inaad maanta wax ku qari been kugu gali marabid ma wadi kara hooyo aniga xaqiiq xaqiiqatan hooyada ay waajacalahay inay ila noolaato waa jecel lahay maanta meel kale subax markaas soo kacindhay qabtan habeenkiina ayadoo sii saxays aan ay qabtan waa jecelan lahay oo u daliga habeenka ayadoo seexan aan u daligin ay seexan laakiin ma ii suurta galeyso wax walba aad waayaha keenaan ii suurta galeyso inaan guriga geeyo sax sabab walaay misneen sabti ku wadiina laakiin waa ku qasbanahay maadaama waalidka naga dhexeeya ku dhaawado oo kula jeclaysa inaad wadato inaad ku wadiin sababta samad walaalana wax kala qarsana ma inaad wax kala qarsana waa laga fiican yahay saaxiib adi ninkaa ka sheegato tir ninka gurigayga ma ogolo tan ay qabaa xila guba dhala waaya ku dhaha ma ogolo in irida qof ee kasoo gasho iga socota ninkayga aan dadkiisa ha keena ma diidani sasa tahane dadkiisa waa rabinbo qof bili aadan aho ilmaha ay ani iyo asaga ka dheer guriga muu ogolo hooyada waa jeclaa in ilmaha ta laakiin ninkaas dartiisana maanta igu la noolaan karin marka anaga habaar naga dhigtay marka labada nin saas aan qabno oo macnaha aan guursanay ma nagu la habaaro labada nin xilli gubo adina xilli gubo hooyadan maanta adeecan dayac dar ee meel joogta aad aga xumaanay jimu walaahi sax waan laakiin wax walbeed waayaha iyo waqtiga keeno
وين قطعي تناجير هذا دي ما أنت اللي قرصن لها أيضا ننفي عن سكيل حتى أيضا كحول لنا دي أحمد لي لين هاي نجاه هاي لكن أيضا أول واحد برشك وبجاز أنت ما هنا دب ملا إن شاء الله حلو ملا هو من يسوي كرتوا ويلود أنت عن كبدا ما مال علم ما روح على إنكر ما خانة سيد قال ده نما جين كرنا مال أو كير أو وارد كل واحد أنا يو أنا قطعت مسلمين أنا هاي ده نسيت تنجر إن مال كتورنا ولا كفي عيني أنا جحنا أنا ما قبنت حيوك أنت أنا لقيها نلاقي هاي ما أنت قطعت هنقل نبري وأنا قال أعرا كوا دلنا أنا أعرا يعني بقص وحول وحول دليله مرتين لو يبري أيق هوس إيمانا إلما دان الله هوس إيمانا نمو جدو سان لنا لون قل عيان باهي ده حد حرقنا أول حرنا ويسد وحنا سوتش من وينه وحص أطر بيه سد لي وإلما هو لابط أي لحن نو سدب كي كوجر تحضنا ما هو دس أقص صار لا إنا نك سد الله دجا علىنا ما أنت إلما أيق الضيع ماين هذا حد أصي الله دجا أنت إلما هنجينا إلما هنو أيق سد ضيع ماين أحكوا بلا مجلس مركز حلقين قليل ما لقي فكرة ولا أنا لش والسكلم بلا من هذا وحصية وقلدين حالك يا عند مركواي هو سايل نعم يا باي او هو سا سام كو فيرس كرنا وا اوقتا وارد من دلا واي انا غير سيده ما انت كو حدا كرسن انا سيده نو غلا بيرس ما هو سايل كو اسان سلعنا ان سهو اذا ما انت اسلعنا دي بدعاده و انا ايان سلعنا و اذا كو جيرتو كو سي جيرتو حل ابا حل انت كينا حل ما هاي حل هدا هاي ما انت انا صور فريسن لين ولا ما انا حتى هذا حجابك اي ودك ارك وي بحرتا اسلا ما انت كفر ايدا و خي قبطو ولا بينا كلن سيور تمانت هو انو كلن سيي الحمد لله هي حل وحا كو هاي هو ما دام اي إيمان أو الله بدنا بسكول إيمانه أيدينا وحصلنا هذا هاي ماشان عدلنا ميمانو بنتو كوه إيمانه كأجل تجايان ووبير وحد الله واي وجعلنا إن إيمان ونلاقو نقول نعاطو هذا نمي السورت قل ما هنا فكرة وحقوها يا إيه ما أنت إنا هاي كفرحنا نحن الله هاي مدام إني ممكن أقولن إن أدينا إن غرقة أقولن إنك أنا غرقة أقولن هاي أنا إيمان تناك وده حسوا إن السوق إز إنا وضنو ويرج هذا أفكار كدين أورك أوجي جت أسامهن صحوا حاسمين إنا برمش إيه een waxa ku lahaa najmo hooyo waa wadanayna hooyo ana ma khaleeso waaya inta ma ahan qolka uu galana xalana hooyo waa ku wadeena ma hooyo waa ku wada ana dhaha adna xaalay markaa hooyo ana ku wada ina ku wada isfardaas ma ku wadeeso ana ku wada ana curadaadi eh curada een ana xaalay markaa hooyo curadaad kaliyad ma dhashay waana u dhashay ana ku wadaay macnaheey ma wadeena niyad ma ka wadoona hadana ayda waxaan dareensiinayna ina wadanayna isku dagaalayna maadaama markaa qof waa ma qaybsanta moogtahay si ay nooga hartay dhahdo guriga iska jooga labadiin iska baxa guriyihiin ilaahay ay barakeeyo isoo booqdalaysa u dhahdo ma qaybsameysa ma hooyo kaliyad wa hal qof ma ana ma jabjab ma ogla qaadanayna waa ma sama waxaalay markaa hooyo isas hooyo ana ku wadanaa isku oosiina markaa adiga waxaad hooyo ilaa ana ku wadaay aan dulka sadac waxa la najma kaliyeed arashay najma raaciimiya si ayana oona hooy meel asmugta ina wadiide si markaa ino u dhahdo guriga ay jooga gabdhay horta guriga aad isoo booqdo le meeshaan aniga ugu sugaysan oo dhahdo sabta waxa la macna labada qalbiga ka wada jibin ina ku dhigto haddii aad ku raacdo ana isoo isiimo ama maxaan la yahay najma kaliyeed ma arashaan isku soo jaraabo marka ana muqdisan si hooyada niyad ugu dagtay asalada gabdhahaagu waa isku ka dagaal weeyaan guriyood inay ku geystaan ay rabaan hadana guri aan geyna ma aheena guri waa geen leen haddii ogol yihiin nimanka say guriga nimanka la hayaa basas ay ma ahano hooyo markaa waa ina oo tagayna qolkeeda oo tagayna wax tagay miska dhigana dhacayda ka fadhiisanayna hooyoy waa ku wadeena meeshan waa ku dhimatay baahiya kugu dishay facaamu akid ciilan wax ku marnaay ma leh wax ku daliga man habeenki adoo lagu daligin maseexan jirna hada waa kana dibtana ku yasato hooy waa ku wadeena ila ilaabo anaga ilmahaade anaga kan eh adi raaba saareena insha Allah ya okay waras ugu dhureena markee sheekadu ri gaartana hooyo aan kaliya najma raaci aan leeyah ordaha baxalina la moqto anaga faraxsan saa u baxano habaarkana soo naaga haro hay awol tagna hooyo hay insha Allah.